ardayda fasalada 8-aad dugsiga hoose dhexe chamber ee magaalada Ceer Gaabo ayaa maanta munaasabad sagootin iyo duco isugu jirta ku qabtay dugsigaasi munaasabadan ducada iyo sagootinta isugu jirtay oo ahayd Mr. Salaah loo soo agaasimay isla markaasina ay soo qaban qaabiyeen ardayda fasalada 8-aad ee dugsiga hoose dhexe chamber ee magaalada Ceer Gaabo ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay barxadda weyn ee dugsigaasi waxana ka soo qayb galay gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag maamulka iyo macallimiinta dugsiga chamber isuduwayaal gudida waalidiinta ardayda dhigata dugsiga chamber ee magaalada Ceer Gaabo ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay maamulaha dugsiga chamber Axmed Maxamed Faarax oo ka faalooday taariikhda dugsigaasi iyo waliba baahiyaha dugsigaasi u baahan yahay haddaan iskuulkan warbixin yar inaga siiyo iskuulkan dugsiga hoose dhexe ee chamber waa dugsiga ugu ballaaran gobolka Sanaag wuxuuna ka kooban yahay saddex qaybood dugsiga hoose dhexe 1-8 ah iyo dugsi AB ah iyo dugsi special needs ah ardayda dhigatay tiradooduna hadda waxa weeye 2038 arday iskuulka sida aynu ka warqabno waxaa la dhigtaa saddex shifti markii galaasyadii qaadi waayeen ardayda gelinka hore marka 12-ka laga rawaxo shifti dambaa soo gala shiftigaasina wuxuu baxaa 4-ta shifti dambaa soo gala oo ka baxa 6-da taasoo halka ay nooga turjumaysa yaraanta galaasyada iyo qalab la'aanta ka jirta dugsiga waxaan kaloo in badan aanu ka wada hadalnay gudoonka wasaaradda waxbarashada in badan aanu ka codsanay in la helo hool shirareed sababtoo ah maanta xafladan aynu fadhino waynu aragnaa bacadka ardaydu fadhido iyo cadeeda ku dhacaysa iyo buugtoodii inay hadhaysanayaan oo ay harka dhiganayaan waxay halkaa ka dheehan karnaa baahida aynu u qabno hool lagu shaqaynayo gudoonka wasaaradda waxbarashada baahiyaha iyaga oo ah fasalada hoolka iyo qalabaynta in sida u dhaqsiinya badan ay wax nagala qabtaan iyaga iyo keero aanu in badan u mahadcelinaynaaba xafladeenan maanta waxaa soo qaban qaabsaday fasalada 8-aad ee nooga gudbaya sanadkan dugsiga sare iyagana ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay ka dhigo kuwii ku guuleysta imtixaanka shahaadiga ah sanadka maanta waxaan doonaynaa 10-ka sare haddii Alla baydinkeeda 2016 aynu maanta haddii Alla baydinkeeda la yahay aynu gaadhno qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee chamber ee magaalada Ceer Gaabo ayaa halkaasii ku soo bandhigay waxyaalaha ay ka barteen dugsigaasi waqaala rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam udlibil cilma walaw kaana bisina walaa yumkinu العلم إلا بخلاق الفاضلة الكريمة ولذا قال شاعر لا تحسب العلم ولا لا تحسب العلم ينفع وحده قالك معلمكين دور بالعيسى يمام لها وناق لهر قال وشيقين وففرا معلمين سوقا باسا في نوجرا أدوكش the most beautiful thing in life أدوكش the key of life أدوكش the key of development Education is key of development. Sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay xubno isugu jira isuduwayaal gudoomiyaha waxbarashada iyo ku xigeenkiisa gudida waalidiinta iyo marti sharaf kale dhalinteena gaashaaman ee aagan lagu goobay iyo macallimiin gaar ah oo nagu golmeereysa iyo guurti diwaaladko goob kastaba taagan intaas oo gudoona fadhida garabadiinaas ee weyna go'aamada murtida khayr ku gunudaane guuleysta ee waxaanu nahay guurti shaaxman guurta jeeraya in ilaahay u fududeeyo imtixaanka dugsigu wuxuu u baahan yahay fasalo loo kordhiyo waa run annaguna waxaanu leenahay dawladda Soomaaliland ama wasaaradda waxbarashada baahidaasi waa taagan tahay maanta waxaan noo sharafaa inaan ka soo qayb galo xafladan loogu ducaynayo 124 arday oo fasalka 8-aad ah oo ka tirsan dugsiga hoose dhexe chamber maamulka waa iskuulka ugu tirada ardayda badan waa iskuulka ugu macallimiinta badan waa iskuulka ugu dhibta yar weeye iskuulka ugu dhibta yar weeye aad baan idinku mahadcelinaynaa waalidiin salaamana waa idin ducaynaynaa gabagabadiina waxa ardayda fasalada 8-aad ee sanadkan dhammaynaysa ee dugsiga chamber shahaado sharaf guddoonsiiyeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha ku xigeenka wasaaraddaasi isuduwaa ciyaaraha gobolka isuduwaa shaqada iyo arrimaha qoyska maamulaha dugsiga hoose dhexe ee chamber iyo macallimiinta ka hawlgasha dugsigaasi cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceer Gaabo